wax laga yaabaa inaad dhahdo luqadda Soomaaliga ma noogu sharaxday 10 ka dhan way fiicnaan lahayd laakiin in ka badan 20 sano baan waxaan ku baranayaa luqadan adigana laga yaabaa inay ku sahasho 1 or 2 words oo English inaad ku barato luqaduna ma ahan cilmiga waxa cilmiga sahla oo saameyn sameeyo qofka inuu aqligiisa u isticmaalo ama Carabi ku hadlo ama Ingiriis ku hadlo ama Soomaali ku hadlo Ilaahay siiyay oo uu develop gareeyo oo uu kobciyo oo uu koriyo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله يروح السلام يا ميل كستود مسج كنا كده جاي سنة سنة وحن إنك جمع هذا علنا يا دقيق ست كنا وحن إنك قط سنة يا سو مسج كانوا وجارة ضد آدي آدو فربنا please subscribe to channels goal كانوا حويه إن BARAARUJIN بلشدنا سيد النقطة ضد BARAARUJIN وأدونك يوعي جسد مرور بلا صلاة أدنى إني سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله وين السلام يا ميل كستود مسج كأنك كداون إنسان ولكن فرحان وحرب ما أنت إن كويديو ملاذا هاي دادنيمو يدرين عاد وحكو بدشو وحالي هذا potential promise success دادنيمودو ووحا أو promise كرايا أما أو قلادو قفك إنو نولشكو قولشتو وحرب الرالي هدو كديو أن كشيكين دونا شانية طبان كمالمود أما شانية طبان كأربعة صوصو هذا qorshe aan u bixinay ma leedahay ama ma tahay qof raba inuu koro ama kobco potential ama dadnimo waa waxa qofka gaarsiiya greatness inuu noqdo qof fiican oo damiirkiisa iyo dadnimadiisa leh waana waxa insha Allah taala aan ka hadli doono sidee suusu qofku ku ogaan karaa potentialkiisa in waxyaabaha suurtagalka ah oo possibilitygiisa u suurtagelin kara sidee buu qofku ku garan karaa haddaba waxa isweydiin leh do you think inaad adiga potential leedahay ma kula tahay inay dadnimo kugu jirto oo kugu duugan tahay aad nolosha wax uga bedeli karto sideesan aniga farxaana ku ogaaday potentialkayga ama dadnimadaydu in ay gaarsiisan tahay maanta inaan adiga taada ama tayda wax kaaga sheego muddo laga joogo 2 decades 20 sano ka hor ayaan subax say 5 am ka hor waxaan la kulmay nin Soomaali ah annagoo labadeenaba ku oradnay nin Soomaali oo dhulka ku dhacay oo baraf ku dhacay inaan ka qaadno waxaan gelinay gaarigii markaas aan waday annagoo sii soconaan waxaan weydiiyay Cabdulqaadir waxaan yiri waxaan all of us ku wada noolnahay stress aanan u diyaarsanayn wuxuu ugu yiri potentialka qofku leeyahay hadduu dhiso ama dadnimadiisa uu dhiso nolosha stress kuma noolaanayo waxaan weydiiyay seebu qofku potential ku dhisi karaa maalinkaas ayaan waxaan bilaabay ama aan sida accidentally ninka dhulka ugu dhacay ula kulmay in aan ogaado dadnimadeyda ama qofka bilow aadanka ah sida uu u shaqeeyo potentialkiisa waxaan noqday saleska ee company wixii dad ku qaadatay dhowr sano inay aniga igu qaadato 1 month laakiin sababay ku dhacday in that chance waxay ku dhacday in that opportunity waxay ku dhacday in aan ogaado potentialka ama dadnimada aan leeyahay inay banaanka u soo baxdo adiga seed potentialka ku ogaan kartaa waxa qasab ah oo qof walba Ilaahay siiyay subhanahu wa ta'ala inuu potential leeyahay do you know you have a potential ma ogsoontahay you have potential ma ogsoontahay potentialkaaga dadnimadaada waxay tahay yes hadii marka aad ogsoontahay sidee bay potentialkaas iyo dadnimadaas aad u soo saari kartaa hadaadan soo saarin waxaan rabaa inaad ogaato waxa la yiraahdaa the graveska meesha qabuuraha waa meesha ugu riijisan ama ugu qaalisan ama ugu dhaqaalaha badan adduunka why because qalbiyo badan iyo maskaxyo badan iyo dadyo fara badan oo potentialkoodii iyo dadnimadoodii ka faa'iideysan baa ku duugan ma waxaad rabtaa inaad la duugmato oo aad la xabaal gasho ability iyo dadnimadii iyo potentialkii Ilaahay ku siiyay mise banaanka soo dhigaysa waxa la yiraahdaa unfulfilled potential waa majority dadku meesha ay ku nool yihiin in aysan ayagoo potentialkooda banaanka soo dhigin ay dhintaan waa wax normal dhaca waxaan hadii rab raali ka dhigo hadaad seminarkan ila dhageysato ama aad ila mid tahay aniga oo kale aad rabto inaad ogaato waxa dadnimada u tahay aan qorsheyn doonaa inaan kuu sheego haddaba muxuu yahay arintaas see ku samayn kartaa arintaas waxaad ku samayn kartaa horta namaro inaad aaminto inaad leedahay potential in aad aaminsan tahay in Ilaahay dadnimo damiir iyo uu ku dhaliyay awood adiga khaas ku ah oo aad u baahan tahay inaad busta ka jafto
in aad ogaato awoodaada waxay tahay haddaba sideed ku ogaan kartaa waxaad ku ogaan kartaa in aad korto growth qofku inuu sameeyo oo uu korona accidental ma aha waa intentional waa in aad korto oo aad kobocdo oo si intentional oo ku talagal aad ku kobocdo ma jiro wax wanaagsan adduunkan oo wax si accidental iskaga dhaca la kulanka aan la kulmay ninkii ugu horeeyay mentor ii noqday was an accidental laakiin processka aan galay iyo dadaalka aan bixiyay iyo energy-ga aan geliyay accidental ma ahayn oday la yiraahdo Jim Ran oo qatar wuxuu dhahaa waxay dadku kaaga badiyaan celcelis baa looga badshaa that means hadduu qofku sameeyo in uu one page ku xifdiyo 5 daqiiqo waxaad samayn kartaa inaad 2 saac ku celcelisood uga badiso hadday sales tahay hadday energy tahay waxaan samayn jiray competition ku ogaada in waxa lagu samayn karo celcelis aad ku dhaafi karto ama aad u diyaar garoobi karto qof kasta inuu sameeyo haddaba waa inaad soo xaadirisaa ama aad keentaa dhowrkan waxyaalood si ay hawshan kuugu sahlan number 1 waa in intentional atahay number 2 waa inaad dabcigaaga iyo dabeecadaada aad meesha keento strengthening-aaga iyo awoodaada waa inaad diyaar la tahay si aad u taabato ama aad u gaarto potentialka iyo dadnimada ilaahay kugu duugay noloshaaduna ay ku yeelato dhadhan ama purpose aad gadaashaada dambe mahadiso waa himada inta ugu weyn saas waay maxaa yeelay dadka aan potentialkooda gaarin ama dadka aan goolkooda gaarin mar walba nolosha ma faraxsana waxaysan u faraxsanayn waxa ay qaban karaan oo insight-ka ka og yihiin iyo waxa ay banaanka la taagan yihiin waa laba waxyaalood oo kala duwan laakiin haddii aad qabanayso waxa ay awoodaadu tahay waxay mar walba ku gelinaysaa farax iyo rayrayn iyo in aad mar walba naftaada aad wanaag farto 6 waxyaalood waa 6 waxyaalood oo horumarka ama horudhac u ah waxaanu kugu talagalnay 15 arbaco ee soo socda hadii ilaahay yiraahdo midka ugu horeeyo oo qofka laga rabo inuu ka koro ama uu ka kobco ama uu u diyaar garoobo inuu sameeyo waxa weeye waxa la yiraahdo awareness for your purpose kaaga inay banaanka u soo baxdo you have to be willing to grow your awareness why awareness waxa maani dhaweyta dhacday Nairobi iga sheekeynaa inaan saaxiibanahay wuxuu watay telefoon aad iyo aad qaali ah wuxuu ku haystay dhegta wuxuu ahaa an aware ama qof aan diifanoon ama taxadar ku jirin waxa laga qaatay ama telefoonkii ka dafay biki bahalay dhahaan oo orday saaxiibkay Ahmed aware ma ahayn saaxiibkay Ahmed taxadar kuma jirin saaxiibkay Ahmed ma diifaneen sidaas awgeed hadaada nolosha diifanayn ama aadan diyaar garaysnayn ma gaari kartid nolosha destiny-gaaga wuxuu yahay ama meesha aad rabto inaad ka gaarto so number 1 inaad korto mid ugu horeysa aad u baahan tahay waxa weeye waa in aad diifan tahay ama aware tahay waa tan labaad in aad noqoto better human being qof fiican oo bulshada uu ka dhex muuqdo wanaag ku tara ama waxtar sameeya waa inaad ka kortaa oo aad ka kobacdaa oo aad dhistaa character-kaaga ama dabeecadaada ama dabciga aad dadka kula dhex nooshay waxaa la yiraahdaa skills will take you the top but character will keep you there waxa dadka bilaadanka ay haystaan oo inta ugu badan ilaahay siiyo talentiga ah waa inuu qofku dhiso oo uu ku taragalo in uu mar walba ma aragtay busta ka jafo oo diyaar garoobo waxa bulshada dhexdeeda lagu yaqaano character-kaaga u yahay bad waxa aad tahay ah haddaba hadaa rabto waxa aad tahay inay fiicnaadaan waxbaad ka bedeli kartaa waxaad dhisi kartaa u diyaar garoobi kartaa inaad character-ka ama dabciga ama qofka aad tahay aad dhisto oo laga rabo waxyaabaha aad ka shaqaynayso oo horumarka ka gaaraya inay tahay hadaa rabto inaad advance garayso ama horumar ka gaarto ama tilaabooyin hore ka gaarto in aad ka samayso qadaada waa inaad skills kaaga dhistaa skillsku ama ma aragtay xirfadaha fudud waa waxyaabaha lagu dhisi karo lagu maintain garayn karo buska looga qaadi karo skillska qofka inuu dhiso ama dabeecadiis inuu dhiso skillskiisa inuu dhiso skillska buugaad akhrisaad ku dhisi kartaa waxaad ku dhisi kartaa waxaad samaysaa aniga seen skillkayga ku dhisay maxaa i caawiya inaan skillkayga dhiso from the zero to meesha aan tagay waxaa skillkayga dhisay in aan qof walba oo wax iga badiyo uga mahad celiyo kana barto aanan ogaado qofku inuusan iga fiicnayn ay tahay skill ama dabeecad u dhisay hadduu qofku ka tuuriya dheer yahay macnaheeda maaha inuu ka fiican yahay laakiin murqa tuuriyadiisu dhisay hadduu qofku ka hadal fiican yahay maaha inuu u dhashay wuxuu sameeyay wuxuu bartay so skillsku waa wax aad baran karto haddii aad rabto in aad kuuri shaqadaada
aad dhisto ama aad kor u qaado. kan afraad haddii aad rabto inaad noqoto spouse fiican ama parent fiican waarid fiican ama ma aragtay husband ama wife fiican waa in aad dhistaa ama aad ka shaqaysaa relationshipka. maxaa yeelay relationshipku ama ma aragtay dadal dhaqanku waa waxa kobciya koriya macnana u sameeya labada qof. waxaa la yiraahdaa bangiga lacag aadan ku shubanin kalama baxdid. wuxuu dhahay ninka qoray 7 habits for highly effective people Steve Covey, lacagta bangiga aad ku shubataad kala bixi kartaa. relationshipku waa sidoo kale. hadduu bangigaagu minus yahay oo uu zero yahay oo aad damacda lacag inaad kala baxdo waxaa laga yaabaa wax overdraft la yiraahdo in lagu saaro. overdraftka ama lacagta charge-ka lagu saarayo waa relationshipkiinu haddii uusan ahayn mid harmony ama wanaag ku dhisan, wax kasta oo dhaca ama in yaroo wax dhacaan automatically overdraft kugu dhacaysa. maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad ka shaqayso relationshipkaas ama hawshaas inaad dhistaad u baahan tahay. number 5, dadka inta ugu badan waxay rabaan lacag inay bartaan inay dhaqaale soo sameeyaan, laakiin waxaad u baahan tahay inaad ka shaqayso knowledge-ka dhaqaalaha lagu sameeyo. lacagu geedaha kama soo baxdo, lacagu ma samaysmanto. waxaan xasuustaa hooyaday janna firdowsa allaha geeya iyadoo nool waxay nagu dhihi jirtay caruurteeda oo dhan oo anigu aan wiilasheeda ugu weynahay, haddii aadan wax tabcan oo waxa aad haysata aadan waxba ka tabcanin waxa ku soo galay waxba kuguma tarayaan. macnaheeda ay tahay haddii aad tahay waadi biyuhu maraan ama beejega intuu ku soo maro uu horay kaa dhamaado, macnaheeda oo aadan biyihii ka dhiganin mar walbo biyuhu toga ay maraan oo ay dhamaadaan waxaad u taagan tahay waa oomane. so you need to grow your financial to learn money sida u shaqayso. lacagtu geed kama soo baxdo. lacagtu waxay u baahan tahay qofka barashay ka rabtaa. qofku waxay ka rabtaa inuu fahmo. waxaa jira dabci lacageed oo qofka yaraanta ku dhasha oo dad badanina iyagu waaweyn ay sameeyaan, bal istijaabi inaad dabcigaas qabto. dadku markay yaryar yihiin lacag soo gasho waxa ay jecel yihiin waxa ugu horeeya inay wax ku gataan sida nanac, macmacaan, jalaato, waxaas inay ku gataan. ma hayn karaan lacagta gacmaha cuncunaya, ma hayn karaan lacagta orod baa haysa. dabcigaas markuu qofku ku weynaado maxaa lagu gartaa? inuu qofkii weynaa uusan lacagta hayn karin oo uu plan gareynayo inuu application aado meeshuu noloshiisa ka plan gareyn lahaa, meeshuu financialkiisa ka plan gareyn lahaa, meesha uu ka plan gareyn lahaa futurekiisa iyo mustaqbalkiisa, in noloshiisa dhan ay tahay application to application. why? markuu yaraaba dabcigiisa wuxuu ahaa inuu kandi soo gato markuu lacag helo, inuu shaleemada aado, inuu meel soo firi, wuu ku weynaaday. marka waa inaad kartaa oo awoodaa growing, inaad korto oo dhaqaale ku korto. waxaad u baahan tahay lacagtu say u shaqaysa inaad barato. kan ugu dambaysa oo 6aad, you need to enrich your soul. noloshaada naftaada waxay u baahan tahay korid iyo kobcid ay u baahan tahay. nafta cunto laguma koriyo, application laguma koriyo, wax kale laguma koriyo. waxaa lagu koriyaa your spiritual, diintaada inaad barto. waxa kaliya ee nafta qanciya waa allah subxaanahu wa tacaala ee soo saaray ee garanaya waxa ay naftu tahay. haddii aadan naftaada marka qancin oo aadan korin oo aadan kobcin oo aadan diinta ku korcin ama waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala meel baa ka banaan, dhaqaale ma kobcin karo. waxaad arkaysaa qof baan waxaan siinaya advice, waxaa ku dhacay anxiety waxa la yiraahdo ama stress oo kala ku dhacay. marka wuxuu yiri waxaan rabaa inaan aado application expensive oo qaali ah. waxaan ku yiri lacagta application ku aadi lahayd qayb yar oo kamid ah qaad, waxaad u tagtaa ciyaal agoon aan meel uu sheegay la fariiso, waxaad fiirisaa dhibka ay ku nool yihiin, waxaad akhrisaa subaxii ugu horeysay in aad waxa ugu horeyso indhaha ku kala qaada ay tahay ama adkaarta ama naftaada inaad ilaahay ku xirto. why? because that's the only way oo qofka soulkiisa korinaya oo kobcinaya. trust me, anaa tijaabiyey, waa wax xaqiiqa oo shaqaynaya, waa waxaan dad badan ku advice garay. stress ma qabtaa? challenge ma dareemaysaa? indhaha ha ku kala qaadin wax kale, adkaarta ku kala qaad. markaa ku kala qaado waxa ugu horeysa oo aad samayso waxaad ilaahay xataa haddaadan adkaarta carabiga garanaynin waxaad ku dhihi kartaa Soomaali. ilaahay luqadaadu kugu garanaya, ilaahay luqadaadu kugu kaalmeynaya, ilaahay luqadaada iyo qalbigaagu garanaya. waxay dhahaan people judge your intentions. dadku waxay kugu judge garayaan tilaabooyinka iyo actionka aad qaadayso, laakiin Allah subhanahu wa ta'ala knows your
intentions markaad indhaha kala qaado haddaad ka bilowdo oo aad siiso 5 10 15 minutes whatever time kaa go'a oo aad ilaahay naftaada ku xirto waxaad maalinkaas siisay noloshaada fruitkii iyo vegetableskii iyo nutritionkii ugu wanaagsana maxay la remember baadhigu waa guri waay laakiin wuxuu guri u yahay soolkan weligaa ma aragti qof naftu ka baxday oo weli la amaanayo oo la leeyahay meydkii halkan yaala meydka lahayo ma jiro waxa nafta qiimo u yeero waa soolka waxa aan ilowno oo aanan waxba ku tixgelina waa qofka soolkiisa haddaba marka lixdan waxyaalood waxaa la yidhaahdaa growth change from person to person qof kastoo anaga naga mida sida uu u koraayo ama u kobcayo way ka duwan tahay qofka kale laakiin dhammaanteen waxaan ka midaysanahay u baahannahay in aan kobacno in aan korno in aan fahano inay nafteenna u baahan tahay inay korto maxaa yeelay remember this guri qufulan lama galo maskax qufulan ama qalbi qufulan ma soo saari karo dadnimadiisa iyo damiirkiisa ma soo saari karo waxaa la yidhahdaa growth will unlock your potential growthku wuxuu unlock ka dhigayaa wuxuu furka ka qaadayaa wuxuu daboolka ka qaadayaa dadnimadaada damiirkaaga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo one quote oo authorka buugga qoray aan sheergaraynayo oo almost 20 years ago aan buuggan ahaa ama maaragtay aan la kulmay authorka buuggiisa ugu horeeyay uu kusoo gabagabaynayo wuxuu leeyahay the only way oo nolosha qofka bini'aadanka ah uu isbedel ku sameyn karo waa inuu kobco wuxuuna ku kobci karaa you cannot change your life until you change something you do daily waa in aad daily waxa aad samaysaa aad wax ka bedeshaa haddii ay tahay awareness-kaaga hadday tahay character-kaaga hadday tahay skills-kaaga hadday tahay relationship-ka hadday tahay knowledge-ka hadday tahay spiritual growth-kaaga iyo diintaaga iyo saad ugu kobci lahayd trust me waa wax u baahan daily hal maalin masalkaagu kuma kobcayo waxa laga yaabaa inaad dhahdo luqadda Soomaaliga ma noogu sharaxday 10 ka dhan way fiicnaan lahayd laakiin in ka badan 20 sano baan waxaan ku baranaya luqadan adigana laga yaabaa inay ku sahasho 1 or 2 words oo English inaad ku barato luqaduna ma ahan cilmiga waxa cilmiga sahla oo saameyn sameeyo qofka inuu aqligiisa u isticmaalo ama carabi ha ku hadlo ama ingiriis ha ku hadlo ama Soomaali ha ku hadlo ilaahay siiyay oo uu develop gareeyo oo uu kobciyo oo uu koriyo dadnimada ilaahay siiyay subxaanahu wa ta'ala haddaad marka aaminsan tahay inaad dadnimo leedahay waa inaad ka shaqaysaa dadnimadaada inaad busta ka jaftaa waa inaad ku taragashaa in aad naftaada kobcisaa oo maskaxdaada korisaa waa inaad ku taragashaa 15 kan maalmood oo maanta hordhaca ay ka tahay oo maalinka Saturday-da ahna aan ugu taragalay in dadka dhageysta aan su'aalaha iyo one things aan ka wada hadalno inaad u saameyso oo aad ku taragasho inaad saameyso remember qofna qof kama fiicna laakiin qof waliba qofka kale waa ka go'aan fiican yahay waa ka korid wanaagsan yahay oo maskaxaantu ka korid wanaagsan yahay wuu ka kobac badan yahay uu isku daygiisa ka badan haddaba haddaad intaas samaysana waxaad noqonaysaa qof iimka iyo nolosha goolka uu ka leeyahay ka gaaro ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa ta'ala inuu noo fududeeyo dhammaanteen aan gool ku gaarno aan dhammaanteen go'aan ku gaarno in aan kobacno oo aan korno oo aan ku talagalno dadnimadeena gudaha ku jirta in aan banaanka keensano oo dadkeena wax ugu tarno